wali inta maan arday oo faldambiyadu si jeysidi oo shakhsi baxsi ah oo aan ka hiray amarsheen aan dhiibayay maana meel rais kurii ko maan arday dadka deegaanada dhalada ee kaabtir sadaw runtii maan arday dad oo higi male ani adeershihay galadu si suubii linhiri wali la kale maana in maana si ku hadalay meel rais sinid-guurodi isu ku hadalay maan arday oo qaabka isku hadalaya maan arday linhiriya maan arday dadan siyaasadeed malngirna shakhsi baxsi suubii walow maan arday in fayl hayna suubii isu maan arday meel rais taasina dhorbi haje maan arday yakwaanini lankihiriina anu wali maan arday oo laha kamar marsooda ognuuna dad oo maana siyaasadda helinay hayn in fahmaan wali siyaasadda ee maan arday wali leeyna maana meel rais ee inagu yara lihiri dadduubin boona taawayaan ya wali maan arday ku weydiyeen inagu lihiriya siyaasadeen isig nafti tiitin meelun roogna inta qoytan hang inaga saari meera kortan singiraan isig nafti tiitin maana qoy kortan haqiiqdi qoy hang ma dheri haata meelun roogna ka arin inuu singiri korno in kala madaas aragaasan in anta badano hadalaas uu ogna wali ku araysintiina ha maan arday meel rais ee xilki iyona taa isig nasiibkin ku waytan mudiyaha shaqaytan hadan lanka walaalkinka goobta xilki maan arday inba walaalinka goobta lankastana maan arday meel rais lango sharciga ku wiin male ee hadgudiba suubii wali ku hadalay maan arday meel rais ee wal oonan in baana in shakhsi baax suubii halkan hata xoraan yey angus maamulka dhaliila angus gobolka baahadiis ku hadala mal aburyaw laakiin shakhsi mal baaxsada kor shakhsi aflagaadada mas'uuliyadeed wali atwal ka sa dawladnimada dadan ka saanu dadka aflagaadada mas'uuliyadeed diidaw dad dawladnimadan ka saanu ay dawladnimada wali buuha wali ka dhisanta kala dambeyn ka dhisanta wali lana dadka oo walaayo siyaasadeed oo lagu hadlay siyaasadeed oo hibla hiiri qaab ka sahiri inta kubati walaaga say guraw wali sheeganaa dadkiin abaaraha ayta walan qobada tan kale wali lana dadka walaaga say siyaasadeed oo mahad walmasiin ku kajaran dadkiin baahanyin dadkiin baahan maan arday meel rais wobis walaa ku qaabo kortan walaa ku qaabo siyaasadana haatoy too maan arday meel rais wal ka toosiya haatoy siyaasad oo maan arday oo meelo barsho fartilka ku gudo wali siin ku faylaha isan oo shab ku artaano ku aamustan maana meel rais dadka oo qalad kan fahmayna maan arday waydana walaalyaalo maana meel rais in shakhsi la ayo shakhsi la beegsado wali ku faylaha ang maana meel rais ee wal guud ku hadla ayaal kale reaction ee diibeen oo la diibeen buriya boys aqoonsana dhalinyaran hadalaas uu deegaanka ogolna wariyalkan maana arday oo anti roogan iyo onayta iyo dadka saxaafada oo ma buriyaan laakiin shakhsi mal baxsada kor lama ku weelano ma leen anti shakhsi la baxsado shakhsi la ay sawir shee la hadka walaagasi walaagaso kaasay hebelo hebelo walaagasi beentisu hebel walaagasi gaabkasi gaabka saasu hang i hanga nooca soo kale walaa reaction ee guud ee dhiibi koran xafladaasi ma faylahayn era koran ku hadal koran hadii fadaayaan xor waay laakiin shakhsi ma lahay koran shakhsi la ay haaran waay diiniyan imaadi toona tagabta male ani shakhsi la ay oo adha oo xurriyadii dadnimadiisa ka had gudubta.